kulanti wanaagsan halkana waa Grati fi qodobada warkana waxa ugu waaweyn Soomaaliya oo gaartay guul taariikhi ah qaramada midoobay oo ku dhawaaqday si rasmi ah Soomaaliya looga qaaday cunqabateynta hubka ee Saarneed qodobkan oo noqday ciwaanka koobaad ee majalladaha caalamka iyo dabaldegyo waaweyn oo dalka ka bilowday hadaba maxay guushan uga dhigantay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed xogga xasaas oo laga helay madaxweena ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ku horyimid qorshaha doorashada ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani xiisad cusub oo ka taagan garowga iyo hoggaamiyaha Puntland oo qorsheynayeen uu ku dhawaaqay muddo kororsi 2 sano ah filla Soomaaliya oo degdeg ugu yartay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada badbaado qaran ee lagu dagaalamay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda xilal muhiim ah haya iyo xogga hoose oo laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheekay weyn ka qaba in mucaaradku ay adeegsadaan saraakiishan hadii dooda dastuurka wax ka beddelkiisu ay adkaato Soomaaliya oo dacwad xasaasi u haysata dalalka ugu waaweyn caalamka kuna eedaysay in shacabkeeda dhib badan ay u geysteen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday magdhow wadamadaasi dibaddana waxa ugu weyn qaso oo markala gubanaysa yuhuud oo gantaalno cusub ku garaacaya magaaladaasi Mareykanka oo ku dhawaaqay si toos ah xukuumadda yuhuud oo ugu garabsiinaya dagaalka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii boogaha hadii laga helo marka la kulanti wanaagsan waa 2 December 2023 qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aad uga reen daawada waxaan ku xasuusinayaa hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabta daawashada muuqaalka aynu ku bilownay guul weyn oo taariikhi ah ayaa Soomaaliya markii loo soo hoyatay 31 sano kadib ayaana si rasmi ah qaramada midoobay waxay ugu dhawaaqdeen ka qaaday cunqabateynta hubka kadib kulan jimciyada loo dhanyahay isku yimaadeen kulanka oo dood badan kadib la ansixiyeen cunqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya waxa uu cadeeyay 14 wadan hal wadan ayaa ka aamusay ahaa dawladda Faransa oo ku dooday in Soomaaliya aysan joogin heerka cunqabateynta laga qaadi lahaa hase yeeshee dawladda ay ka mid yihiin Mareykanka, Ruushka, UK iyo China ayaa si weyn ugu ololeeyay in Soomaaliya cunqabateynta hubka laga qaado ugu dambeyntiina arintaasii waa ay dhaqan gashay bulshada Soomaaliyeed ayaa dabaaldegyo waaweyn dhigaya waxaana ay isku hambalyeenayaan cunqabateynta hubka ee dalka laga qaaday oo ka mid ah caqabadaha horumarka dalka hortaagnaa maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso burbur iyo dagaalo sokeeye qaramada midoobayna hore cunqabateynta ugu saartayna lagu aamini karin hubka uu gacan galayo beelaha Soomaaliyeed oo qabaayil u dagaalamayay hadda si waxa caalamku wada qiray in Soomaaliya la joogo waqtiga cunqabateynta hubka iyo dhammaan cunqabateynada kale ee saaran laga qaadi lahaa hadaba maxay tahay faa'iidooyinka dadka iyo dawladda Soomaaliya ugu jira cunqabateynta hubka ee la qaaday iyo guulaha hub casri ah in Soomaaliya ay soo iibsato lagu gaari karo qodobka koobaad waa la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amaanka dalka Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa caqabado badan oo dhanka amaanka oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan xilligan dagaal adag lagula jiro waxaa sidoo kale dawladdu ay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah oo ka sarreeya kana hufan kan hadda kooxahaasi gacmaha ugu jira qodobka labaad waa difaaca qaranka qaadista cunqabateynta hubka waxaa dawladda Soomaaliya ay u sahlaysaa inay dhisto oo ay casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida taasi oo sare u qaadaysa awoodda ay u leedahay inay difaacdo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka dawladaha dariska qaarkood oo colaad siyaasadeed mararka qaar ayaa soo dhex martay dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ugu awood sheegtaan cudud ciidan waxaana ugu dambeeyay isku dhacii dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladda Kenya taasi oo xuduudka Soomaaliya ciidamo fara badan Kenya ay ku soo gelisay hub kala duwan oo casri ahna ay u isticmaashay in ciidamada Soomaaliyeed ay ku garaacaan qodobka saddexaad waa dadaalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya waxaa diiradda ay saartay hormuudna ay ka tahay dadaallo badan oo nabad ilaalineed iyo kuwa xasilineed oo ay wada jir uga shaqeynayaan midowga Afrika iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah waxaa Soomaaliya lagu ammaanay doorka ay ka qaadatay nabaddiska iyo sida ciidamada Soomaaliyeed ay guulaha uga keenaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyadoo qaramada midoobay ay ku qiimeysay wadaraha ciidamada xoogga dalka oo aysan la socon ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS ay ka sameeyaan deegaanada faraha badan ee muddada kooban ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda talada dalka uu jooga laga xoreeyay kooxda qodobka afraad waa dhaqangelinta sharciga iyo xakamaynta xuduudaha dawladda Soomaaliya waxay u baahan tahay qaabkii ay u qalabayn lahayd hay'adaheeda sharci fulinta iyo sida xuduudaheeda ay uga ilaashan lahayd ka ganacsiga hubka sharci darrada ah argagixisada iyo khataraha kale ee caalamiga ah
in si sharci darro ah hubka lagu soo galiyo gudaha Soomaaliya iyo in hubku uu gacan galo beelaha iyo kooxaha gudaha dalka ka dagaalama wuxuu ahaa qodob si gooni ah looga dooday fadhiga qaramada midoobay oo naqabteynta hubka looga qaaday Soomaaliya waxaana la isla gartay in Soomaaliya lagu kor joogtay hubka ay la soo dageysay iyo qaabka loo isticmaalayo muddo sanado ah inta si rasmi ah dunidu ay aaminayso in Soomaaliya sidii loogu talagalay hubka u maareeyso qodobka shanaad waa dowlad dhiska iyo dowladnimada xoojinta awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga waxaa lagama maarmaan u ah inay helaan hub casri ah waxaana hadda cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya loo arkay in faa'iido weyn ay u leedahay dowladda Soomaaliya ayaa tilaabada ugu horeysa ay qaadi doonto waxa lagu sheegay inay tahay soo iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si gooni ah waxa Soomaaliya u daneynaysa inay gacanta ku dhigto diyaaradaha lagu farsameeyo dalka Turkiga oo ah kuwa ugu tayada wanaagsan marka la eego diyaaradaha awooda ka dagaalama si ciidamada Soomaaliyeed ay u hagaan duqeymaha lagu beegsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab arintan ayaa waxaa naxdin weyn ay ku tahay kooxdan iyo kooxda kale ee Daacish ee gudaha dalka ka dagaalanta waxaana Soomaaliya oo ogolaan doonta in halkii ay dalalka Turkiga iyo Mareykanka u daba fadhin jirtay in duqeymaha diyaaradahooda ay u fuliyaan iyadu ay yeelato diyaarado dagaal oo ciidamadoodu ay maamulaan sida ay doontaan ay u hagto oo meesha ay doonto ay ku duqeyso taasi oo xitaa ay ku heli karto in deyn ay kaga soo qaadato dowladda Turkiga madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo saaxiib dhow la ah dowladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed si weyn uga shaqeeya sida dalkan u soo kaban lahaa ayaa diyaaradihiisa dagaalku waxay yihiin kuwo wacdara ka dhigay furimaha hore ee kooxda ay isku farasaarayaan ciidamada dowladda waxaana Turkigu la aaminsan yahay in deyn uu ugu ogol yahay in ugu yaraal hal amaba laba diyaaradood oo ah diyaaradaha bayraqdaar uu ku siiyo dowladda Soomaaliya hadiiba cunaqabateynta hubka laga qaaday si kastaba waxaa tan ay tahay guul weyn u soo hoyatay Soomaaliya waxaa sidoo kale isha lagu wada hayaa in toddobaadkan gudihiisa Soomaaliya laga cafiyay deynta lagu leeyahay taasi oo soo gabangabayn doonta dhammaan cunaqabateynada saarnaa dalka dowladduna ay ugu soo jeesan doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii dastuurka iyo sharciyada dalka loo dhammaystiri lahaa qaybi hore warka Gratif ayaa daawanaysan xogaha hoose oo Gratif uu ka helay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kulan xasaasi ah uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkiisa guuldarro uu ku soo dhammaaday isla markaana la isku fahmi waayay hanaanka doorashada ee xilligan socda waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ay si cad ugu sheegeen Saciid Cabdullaahi Dani in suurtagal aysan ahayn nooca doorasho ee hadda Puntland ay qorsheynayso iyadoo mucaaradku gabi ahaanba ay ka soo horjeedaan sidoo kalena dhaqanku ay diidan yihiin waxaa xogu ay tilmaamayaan in madaxweyne Dani uu ku adkaystay in qorshaha doorashada uu doonayo uu fulo iyada oo ka hor imaanshahooda go'aankaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanku xiisad cusub ay ka abuurtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland sida xogaha aynu ku helnay kulanka dhex maray Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha ayaa gudoomiye Cabdirashiid waxa uu ka sheegay in xeerka doorashadu uu dhintay dibna aan loogu celin karin baarlamaanka doorasho aan xeer lahayn lama qaban karo meel loo dhaafo 66 xildhibaan ee beeluhu ay iska soo xili jireen inaysan jirin ayuu sheegay sidaasi darteed waxa madaxweynaha uu hor dhigay in laga doonayo in dalku uu doorasho u jeheeyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku raacay go'aankan waxaase si cad u diiday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo qorsheynaya in isagu nooc uu doonayo ay wax u dhacaan xiisadan ka dhex qaraxday hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sii siyaadinaysa jahwareerka ka jira caasimadda dowlad goboleedkaasi Garoowe iyo sidoo kale xiisadaha siyaasadeed ee doorashooyinka ku hareeraysana tii oo mucaaradku ay horey ugu dhawaaqeen haddii la gaaro 8da bisha koowaad ee sanadda 2024 ay u dhaqaaqi doonaan doorasho xiisado badanna taasi ay abuurtay oo ay keentay in ciidamo fara badan gudaha Garoowe ay la soo galaan mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xogu tilmaamayaan inuu ka warsugayo garaadka guud ee SSC iyo wax garaad kale oo beesha dhulmahadta ka socda kuwaas oo u diray inay xal ka keenaan mucaaradka isla markaana ay ku qanciyaan doorashooyinku wado waxaa tani loo arkaa mid aan suurtagal ahayn kulamo dhowr ah oo dhex maray garaadada SSC ka socda iyo mucaaradka ayayna si toos ah xisbiyada mucaaradka ugu gacan sayreen damaca madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaana ay sheegeen inaysan ku qancin wax ka dhow in doorashada dib loo furo nooca doorashada laga wada xaajoodo sida xogaha hoose ay tilmaamayaan waxa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu naaqoodeynaya
إن هدي وحلا اسم مدى SSC أي كاكين وايان دينا عم معارضكا إنو كودا واقم دو كوردين لبسانا أو هالك اللو أركو إن أي تاي ميد مرمرسيو وغدغان يدو رشاد قف يعودكا إي بونتلان إن أي قبان يسو مرار بدن وكوع العليهي قاميها دولاد قبلاتك بونتلان أيا سيك استبو وچايا حالا دا دا وكادا شيدو رشو ينكا وحانا باقيا عالم أهي غاريان سعيد عبدالله ديني سلو غباق صوت دagaallo ka qarxa doorashooyinkaasi muranka dhaliyay ee u dhaxay mucaaradka iyo xukuumadiisa caasimadda dowlad goboleedka Puntland intii u dhaxeysay 19 ilaa 24 bisha hore ee November waxa ka qaxay shacab aad u fara badan waxaana xirmay iskoolada qarkood cabsi ayaana ka jirta in dhinacyada isku fara saaran iyadoo Saciid Cabdullaahi Deeni mar wax laga weydiiyay barakaca garow ka socdo uu ku tilmaamay ka badbadis iyo xiisada aan jirin in laga abuurayo caasimadda dowlad goboleedka Puntland si kastaba waxa isha lagu wadahay rajada Saciid Cabdullaahi Deeni sida ay ku dhaboobi karto iyo go'aanka uu qaadan doono hadii mucaaradku waxa ay ka soo waayaan ismada SSC ee geed fadhiga xilligan uu yahay waxa natiijo ah ee u soo baxa qaybihii dhexe warka Gratifa ee daawanaysan filla Soomaaliya ayaa si degdeg ah ugu yaartay saraakiish hoggaaminaysa ciidamada badbaado qaran ee xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankooda uu ka mid ahaa mucaaradku ay kula dagaalameen madaxweynaha hore ee dalka maxamed abdullahi farmaajo xilliga uu ku dhawaaqay muddo kordhinta halka sano ay u meel mariyan baarlamaanka waqtigaasi jiray awooda ciidanse mucaaradku ay uga hortageen dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la soo wariinaya in cabsi xoogan ay ka qabto in xubnahan iyaga loo adeegsado oo mucaaradka ay la soo saftaan markalana ciidamo fara badan ay gudaha u soo geliyaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sababo la xiriira guuxa iyo xiisadaha adag ee ka dhashay dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka xogaha heshiis warbaahinta ayaa sheegaya in taliska ciidamada xoogga dalka uu u yeeray saraakiisha hoggaaminaysa qaybaha 12aad iyo 72aad ee militariga Soomaaliya oo ka howlgalay Hirshabeelle iyo Galmudug hoggaanka labadan talis ee loo yeeray ayaa u badan saraakiishii hoggaaminaysa ciidamada badbaado qaran ee Muqdisho ciidamada faraha badan gudaha u soo geliyay sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil xuquuqal ah qorshuhu wuxuu yahay in ciidamada iyo saraakiisha qaybahaas loo sameeyo faylicelin iyo dib u tababarid qalabayn iyo dib u dhis cusubna loo sameeyo qaybaha 72aad iyo 12aad ee militariga Soomaaliya ciidamada waa kuwii ugu horeeyay ee dib loogu aasaasay ciidamada xoogga dalka waxana la sheegay in saraakiisha loo yareeyay ay ku jiraan Colonel Sane Cabdulle oo ah nin awood badan ku leh shabeelada dhexe baakay oo ah ninka hoggaamiya qaybta 72aad Cali Xuube Ibrahim Yusuf iyo saraakiil kale saraakiisha loo yeeray qarkood waxa la sheegay inay haystaan ciidan iyo hub culus oo aan ku jirin diiwaanka dawladda waxana dawladdu hadda ay ku amartay inay cadeeyaan qiimaha hubkaasi si looga iibsado oo dawladda ay ugu wareejiyaan waxa iska soo daba dhacaya warar badan oo ku saabsan qorshaha dawladda ee ku saabsan arintan balse xogta warbaahintu ay helayso ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiishan loo qaadayo tababar dibadda ah ciidamadana tababar dib ay ugu gali doonaan gudaha dalka qorshahan ayaa loo arkaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku damacsan tahay in dalka looga masaafuriyo xubnahan horey badbaado qaran u soo hoggaamiyay inta xiisadda wax ka beddelka dastuurka ay jirto iyo in tababar dib loo geliyo ciidamada ay haysteen si aysan ugu milmin xubnaha mucaaradka oo ku dhawaaqay inay awood ciidan xitaa uga hortagi doonaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday ee wax looga beddelayo dastuurka xildhibaano fara badanna uu abaabulay sidii ay baarlamaanka uga difaaci lahaayeen aragtidooda warka Gratifa ee daawanaysan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad u haysata dalalka ugu waaweyn caalamka oo ay ku eedeysay in shacabkeeda dib badan ay u geysteen waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir uga qayb galay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta uu ka jeediyay qodobad si weyn u taabatay dhammaan madaxda dalalka caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobad xasaasi ah ka jeediyay shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed oo aan wax luga haba yaraatay ku lahayn isbeddelka cimilada ay dhibana u yihiin natiijada ka dhalatay iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay isagoo ka dalbaday dalalka caalamka inay magdhow siiyaan Soomaaliya si loogu badbaadiyo shacabka dhibaatada badan ee ka soo gaartay isbeddelka cimilada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa tusaale u soo qaatay in xilligan daadad xoogan ay ku dhufteen Soomaaliya taasina ay ka dhalatay isbeddelka cimilada
iyo waxyaabaha wasakhaysan ee hawada ay ku sii daayaan dawladaha caalamka oo isticmaala. Shirkada aad u waaweyn iyo kiimikooyin aysan xamili karin dawladaha tabarta yar ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in kumanaan ruux ay u dhinteen isbeddelka cimilada gudaha Soomaaliya, loogana baahan yahay dawladaha dhibaatadan dunida u geystay inay magdhow siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay tahay waddanka ugu nugul isbeddelka cimilada tiyo ay jirto in dalku burbur iyo dib u soo kabasho uu la daala dhacayana hadda ay wajahayaan xaalado adag oo aysan xamili karin. Dowladihii fadhiga jooga qaarkood ayaa ka garaabay arrintaasi, waxaana ay sheegeen in ay tahay in magdhow la siiyo dalalka dhibaatada isbeddelka cimilada u geystay, iyada oo qorshe u yahay in guddi gooni ah loo saaro arrintaasi iyo kasoo talabixinteeda si dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo dhibana u ah isbeddelka cimilada wax saameyn ahna aan ku lahayn ay u helaan magdhow. Si kastaba, waxaa dunidu ay la daala dhacaysaa dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo weli ay sii siyaadayaan waxyaabaha khatarta ku ah isbeddelka cimilada ee ay isticmaalayaan dawladaha caalamka kuwa ugu awoodda badan, gaar ahaan kuwa samaysta hubka casriga ah ee nukliyeerka uu ka mid yahay. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, waxaa duqeymo culus ay ka socdaan magaalada Qasa xilli Yuhuuddu ay kordhiyeen weerarada halkaasi ay ka fulinayaan kadib markaa xabad joojintii waqtigeedu uu dhammaaday. Sida xogu ay tilmaamayaan, waxaa saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 100 gantaal lagu dhuftay gudaha magaaladaasi, iyada oo Yuhuuddu beegsatay goobo ay ku sugnaayeen muslimiinta reer Falastiin. Xukuumadda Yuhuudda ayaa adeegsanaysa hubka casrisan kii hore, waxaana xukuumadda Maraykanku dhankeeda ay ku dhawaaqday in Yuhuudda ay si toos ugu garabsiinayso dagaalka wejigiisa labaad iyo soo afjaridda kooxda Xamaas ee ka dagaalanta gudaha dalka Falastiin. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la joogo waqtigii dagaalka Falastiin la soo gabangabayn lahaa, Yuhuudduna ay qaadi lahayd tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo afjarayo kooxda Xamaas, isagoo fagaare ka sheegay in dowladda Maraykanku ay Yuhuuddu ku garab taagan tahay dagaalka soo afjaritaankiisa iyo inay ka takhallusto kooxda Xamaas. Arrintan ayaa fariin kale oo dhiilla ah u diraysa dunida xilli dowlada Qatar ay ka mid tahay u ololeynayeen in xabad joojinta waqtigeeda la sii kordhiyo oo la joojiyo dhammaanba dagaalka ka socda Qasa. Si kastaba, waxaa weli sii socda xasuuqa Yuhuudda u geysanaysa muslimiinta reer Falastiin, iyadoo dowlado badan oo caalamka u arrintan ka carooday dacwad ka dhana xukuumadda Yuhuudda ay u gudbiyeen maxkamadda cadaaladda adduunka si loogula xisaabtamo dembiyada dagaal ee ka gashay Falastiin iyo xasuuqa bini'aadnimo ee halkaasi weli ay ka sii wado. Waxay u muuqataa in weli dacwadan maxkamaddu aysan qabanin, hase yeeshee waxaa jira qorshe ballaaran oo ay wadaan Iiraan iyo Turkiga oo ay doonayaan inay ku qaadaan tallaabo degdeg ah oo ku wajahan Yuhuudda, maadaama Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedku dhankoodu ay si toosa Yuhuudda u garab taagan yihiin kana shaqaynayaan sidii dagaalku u sii socon lahaa tan iyo inta Qasa laga saarayo Xamaas, taasi oo ka dambaysa marka la laayo dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku sugan. Muuqaal baahiyaasha warbaahinta caalamka ayaa baahiyay saacadii ugu dambeeyay muuqaallo xanuun badan oo muujinaya xasuuqa gantaalada ugu dambeeyay lagu garaacay Qasa. Ururka Xamaas oo difaac ku jira ayaa dhankooda la soo warinaya in gantaalo dhowr ah ay ku garaaceen fariisimaha ciidamada Yuhuudda, iyadoo dhaqdhaqaaqyo dhanka kale ay wadaan ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Sida warbaahinta caalamka ay baahisay, kadib markii xabad joojinta waqtigeedu dhammaaday, ururka Xisbullah ayaa dhowr goobood waxay ku weeraraan ciidamada Yuhuudda, waxaana taasi ay keentay in khasaare xoogan uu soo gaaro. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dagaalka wejigiisa labaad dib uu u bilowday, xukuumaddiisuna ay soo gabangabayn doonto waqti aan fogeyn joogitaanka Xamaas ee marinka Qasa. Sidoo kale, waxaa mar kale ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu uu ku celiyay in kadib dagaalka Xamaas marka la soo gabangabeeyo, xukuumaddiisu ay gumaysi ku siyaasan doonto Falastiin, waxaana aragtidan ay tahay mid si weyn ay uga soo horjeedaan dhammaan dowladaha caalamka oo ugu horreyso dowladda Maraykanka oo ku garabsiinaysa dagaalada socda xukuumadda Tel Aviv. Waxaana Maraykanku uu sheegay in kadib dagaalka qorshe uu yahay in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo wax faragelin ah Yuhuudda iyo cid kale toona aysan ku lahayn. Guud ahaan, waxaan ku soo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, ugu soo biir subscribe dhow si share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Taana iyo kulanti dambe, amaan Allah.